maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan sanadle ah oo isugu yimaadeen hay'adaha dawladda iyo hay'adaha samafalka aan dawliga ahayn ee Islaamiga. Kulankaasi ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland oo kaashanaysa dalada ay ku midoobeen ururada samafalka aan dawliga ahayn ee Islaamiga. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha qorsheynta, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda diiwaanka sakada iyo samafalka. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda suduwidda ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland, mudane Cabdifataax Suldaan Aadan. fadhina shir sanadeedkeenii aan ugu talagalnay inay ku kulmaan ururada samafalka aan dawliga ahayn ee Islaamiga iyo hay'adaha dawladda. shirkani waa shir muhiim ah runtii wada shaqaynta ka dhaxaysa ururada samafalka iyo hay'adaha dawladda. runtii waqti dheer bay nagu soo qaatay inaynu maanta isugu nimaadno madashan oo kale. waa madal aan rajaynayno inay noqon doonto madal joogta oo sanadle ah, isla markaana lagu kala qaadan doono xogaha muhiimka u ah ururada samafalka aan dawliga ahayn. agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka soo qayb galayaasha uga mahad celiyay sida fiican ay uga soo qayb galeen kulankaasi. sharaf ay runtii u tahay wasaaradda qorsheynta qaranka iyo dawladaba inay maanta kulankan aynu yeelano lagu qaada dhigayo arrimaha ay dalka ka hayaan hay'adaha maxalliga ee Islaamiga ama carabta hadda ka loogu yeero oo runtii kaalin weyn dalka kaga jira. mashaariicda runtii ay wadaan ay yihiin mashaariic aad u ballaaran oo la mid ah mashaariicaha ay hay'adaha kale ee maxalliga ah ay wadaan, oo ay ka mid yihiin dhinaca ceelasha iyo biyaha mashaariic ku wajahan, mashaariic ku wajahan arrimaha waxbarashada, arrimaha bulshada, iyo mashaariic kale oo horumarineed oo dhinaca waxbarashada iyo meelo kale fara badan. ujeedada shirkan aan u qabanay markaa waxa weeye inaanu aynu wax iska weydiino howlaha aad waddanka u haysaan, waxqabadkiina, in xogtiina la helo, inaanu sidoo kale caqabadaha ay haysta aan wax kala qabanno, kuwa dawlad ahaan aanu aduna aragno inaanu dila wadaagno oo aynu sheekaysi iyo xog isweydaarsi aynu yeelano. runtii waxaa kaloo doonaya in xuso oo madasha inala fadhiya xubno ka socda ururka islaamka oo iyagana soo dhaweynayo OIC oo isla mashaariic fara badan oo horumarineed dalka ka fuliya, isla markaana aynu waxaa kulankaasi si rasmi ah u daahfuray wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wasaaradda qorsheynta qaranka iyo hay'adaha nooc kasta ha ahaadaan ee waddanka ka fuliya mashaariic horumarineed iyo kuwa humanitarian ama bini'aadamnimo ah waxa ka dhaxeeya xiriir isku dhow. xiriirka isku dhow waxa weeyaan labadeeduba waxaan ka shaqeynaa, idinku waxaad ka shaqeysaan role ah inaad wax qabataan, annaguna waxaan ka shaqeynaa wixii aad qabanaysaan ama dadka kala qabanayaan dawladdu ka qabanayso inaanu isku dubaridno coordinate gareyno. inay naga go'an tahay inaanu 5 sano marka la gaadho electionka koowaad in dawladdan wax la taaban kara qabato. dawlad kastoo ina dhaaftay waxbay qabatay, laakiin dawladdan waxaa ka go'an oo halka markhaati idinka sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wasiir kasta mandate-kii wasaaraddiisa uu siiyey uu yidhi waan kula xisaabtamaya sanadka bacdi waxaad qabato, waan hor fadhiisanaa 6 bilood ka bacdi waxaad qabato. ay ka go'an tahay markaa intaa ka horeysa wasiirku inuu shaqadiisa fadhiyo, xafiiskiisa fadhiyo, uu isagu sidii office wasaaraddiisa u maamulo. anigoo wasaaradna aad u faaninayn, wasiir kasta inaad ogtihiin waa inay xafiiskiisu fadhiyaa, xisaabtankuna aad buu badan yahay. marka waxaa naga go'an inuu wax qabano, waxaa naga go'an inaanu sidii dad citizens ay idinla shaqayno oonay noqonin anaa wasiira ee hay'addani kaalay. marka waan wada shaqayn doonaa, aad baan idinku mahadnaqayaa waxaad qabataan. intaas sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dalada ay ku midoobeen ururada samafalka aan dawliga ahayn, mudane Khadar Xuseen Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa shirkan qiimaha badan ee soo afmeeraya sanadkii 2018 aanu ku soo bandhigayno
iskuna fahmayno wasaaradda qorsheynta qaranka iyo dhammaan hay-adaha dawliga ah ee ay shaqooyinka hay-aduhu qabtaan xuseeyaan runtii ciddii ka shaqaysay oo ay kow ka tahay wasaaradda shaqaalaha wasaaradda qorsheynta qaranka iyo runtii madaxda hay-adahan ku midoobay gurmud waqti badan ay ku bixiyeen inaynu ku kulanno maanta shirkan oo aynu isugu nimaadno aada iyo aada ayuu qiimo badan noogu leeyahay. waxaa iyaguna goobtaasi hadallada iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda diiwaanka sekada iyo samafalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. waxaan u malaynayaa hay-adaha islaamiga hay-ada ka shaqo badan inaanay dalka jirin. runtii anigu waan aaminsanahay, waxaan ahay qof aaminsan hay-adaha islaamigu inay wax qabtaan, laakiin haddana information sharingkii iyo sidii xiriirka maaragtay dowladdii ay wada lahaan lahaayeen hay-aduhu ayaa aada iyo aada waxaa ka muuqda gaab baa ka muuqda ama weaknesses badan baa ka muuqda. sidaad u ogtihiinba horta anigu waxaan idinla shaqeeyey mar baan aada ula shaqeeyey hay-adaha, waxaana kala shaqeeyey markii abaaraha 3 sanadood 15kii 16kii 17kii ayaan runtii aada ula shaqeeyey hay-adaha. waxaan ogaaday inay si hagar la-aana runtii hagar la-aana inay wuxu keenaan, waxay u soo qaadaanna siday u tahay 85-90 inay u bixiyaan. wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku inta faraha badan baahiyaha bulshada iyada ayaa mandatin u ah oo ay xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u wakiishay inay bulshada ku metelaan isla markaana qayla dhaanteeda iyo waxqabadkeeda intaba ay fuliyaan. sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa marka hore in aydun maadaama oo aad samafalada ka shaqaysaan wasaaradda wixii shaqadeeda iyada ah aada xidhiidh kala yeelataan kalana shaqaysaan. haddaba waxaasi maxay noqonayaan? kow, waxay u badan yihiin hay-adaha islaamigii inay hayaan caruuraha agoomaha ah. waxaan idinla wadaagi doonaa kumnakeygii ama warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii intiina badani aada nagala qayb qaadateen ee ahaa shirkii caruurta aan lahayn markaa cid daryeesha oo qaranka uga sokeeya. runtii waxaanu jecelnahay in marka hore aada soo wada diiwaan gelisaan oo uu qof kastaaba keeno xarunta uu ku hayo caruuraha iyo tirada caruurahaasi ay yihiin. marka labaad waxaanu jecelnahay inaanu xarun kastaba aanu soo booqano, sababtaa aawadeed waxaanu idinka codsanaynaa inaad soo diiwaan gelisaan, waayo haddii uu qof walba caruur guri ku hayo horena waanu idhi maxaan idhahdaa ma ogaan karno caruurta. laakiin marka ay hay-addu diiwaan gashan tahay wasaaradda ay qorshaheedu yaallo waxaanu ogaan karnaa meeshuu doonaba dalka ha kaga jiree caruurta uu hayo tirada ay la-eg tahay iyo inaanu xidhiir joogtaa la samayno annagoo ku ilaalinayna ka dowlad ahaan xukuumaddana uga wakiila waxa ay qabaan iyo waxa ay u xaraysan yihiin ma yihiin dariiqad saxa oo ma la wabaraa wax iyaga anfacaya qarankana anfacaya. leh iskugu keenay munaasabaddan iyo madashan inaynu maanta halkan isku soo hor fadhiisano inagoo ujeedkeedu yahay inaynu qiimeyn ku samayno, dib u eegis ku samayno wixii sanadkii 2018 inoo soo qabsoomay, wixii aynu ku guuleysanay, wadadaynu ku guuleysanay, wadooyinkii caqabadaha iyo challengeska waxaan afka qalaad lagu yiraahdaa aynu runtii kala kulannay, inaynu maanta halkan iska warsanno sidii aynu waxyaabahaynu ku guuleysanayna aynu joogtaynteedii uga wada hadli lahayn, waxyaabihii aynu caqabaduhu inooga yimaadeenna xalkeedii maanta aynu u gaadhi lahayn. xukuumaddii baydun wada joogtaan, idinkuna waxay idintihiin dadkii ka shaqaynaya arrimaha samafalka, bani aadamnimada, gurmadka iyo daryeelidda dadyowga nugul. markaa runtii qaranka qiimo weyn ayaduna ugu fadhidaan. xukuumadduna runtii dadaal badan waxay gelinaysaa
sidii laydiin siin lahaa siduu khadar sheegay askar jawigii idinku shaqayn lahaydeen oo ah jawi nabdoon xasiloon wax kastoo baahiyo aydun u qabtaan oo hirgelinaya hawlaha aydun wadaan sidii laydinku fudeedin lahaa dowladuna doorkeeda uga qaadan lahayd